السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وانا سلام يا رمان اخيارتك وحيران يوتيوب جانال كي جميل كستو جوكتان سو دوادا يوتيوب جانال كان وحد اغو براتين اسبوع عيبا هال مر انا ادين سو قد بيو موقال وحتر اوله بلشادة سومالي دو ايكا فايدي سنكران ان محاسة مينا يا مركا هدي جيمي كان كوفي عنا هو نوغ هدل نرادا انت بدن جيمي كا ايج عليهين ان ايجو با ايدن اوجو جرين با اما وحبا ايكا برنينا اي مركاسي كفى إيدين أي جنا لكن هدي هذا العكس من كرتوت كفى إيدين سنكرتها أوكي إيدين سوق قد بيا جناحسي أما بيزنس كسيدا لو كفى إيدين سنكر أمريكا النقطة تكنولوجيا ده أما ديجيتال بيزنس كا إيوه دنك كله سيدا قف كنفتيس وكهر مرين كرا ونقم كرا قف وحتر له وحصو صار له هدف له جدول له إنه قف كنقطة تاس أو أنا أركي إن بلشدنا hormar u noqon karto ama ay ka hormarin karto ama laga gudbi karo caqabadaha faraha badan ee na heesto hadii dadkeena ay ku baraarugaan in qof walba mas'uuliyadda isaga ka saaran noloshiisa uu ogaado sidoo kale uu ogaado maanta in lagu jiro xilli adduunka uu kobcayo nolosha ay isbedelayso wax badan oo shalay aad taqaanin aadan maanta arkaynin wax badan oo aadan aqoonin ay ku imaanayaan ood arki doonta sida darteed wax muhiim ah qofka inuu la socdo een hawaasha jirta markaas xaaladaha markaas jiro adduunka meesha u socdo waxa cusub ee waxa soo kordhay maalinkaas isbeddelka sameeyna in la socoto waa muhiim laga yaabo dadka inta badan ay xoog saaraan in waxyaalahaas ay ku soo gudbiyaan qaab ee media sidii kale ama TV-yada ama barnaamijyada kala duwan laakiin muhiimadda waxay tahay qof kasta in uu ogyahay een category-ga uu ku jiro inuu ogyahay waa muhiim taas oo aan kala jeedo hadii aad tahay qof doonaya inuu noloshiisa horumarka gaaro inuu ka gudbo marxaladihii dhaqaalaha lagu raadin jiray adka ee ahaa in qofka inuu iskuul aado inuu wax barto ilaa heer jaamacadeed inuu soo galo kadib inuu shaqo tago cid u shaqeeyo maanta adduunka horumar ayuu gaaray qof kasta asoo gurigiisa jooga ayuu meel alaal meeshu doono ka shaqeyn karaa taas waxaa noo fududeysa marka tiknoolojiyada maadaama marka taas laga faa'iideysan karo maanta remote lagu wada shaqeeyo noloshana ee iska noqon doonta in qof walba isaga oo ismaareen karo waa muhiim inaan wax ka ogaano sida darteed hadii aad channel-kan ku cusub tahay ee markii kugu horeysay aad soo booqatay soo dhow subscribe si aad u heshid muuqaalada aan soo dhigo hadii aad ka mid tahay asxaabta ama saaxiibada faraha badan ee horay ugu xirnaa ee muuqaalkan aad ka heshin fadlan like saar si share gareys u gaaro dadka u qusay maanta waxaan doonayaa inaan idin la wadaago fursadaha Facebook waxa jira muqaal fiidiyowyo aan ka diyaariyay Facebook-ga iyo siyaabaha looga faa'iideysan karo sanadkii 2020-kii oo waliba aan xoog ku saarayo qaybta Facebook monetization kale raahdo laakiin Facebook-ga sharciye badan ayuu soo rogay wixii markaasi ka dambeeyay 2020-kii maadaama coronavirus uu dilaacay isbeddelo badan ay dhaceen siyaabo badan dadkii ay shaqo ku raadiyeen dad badan ay shaqo la'aan noqdeen Facebook-ga marka shuruudo badan ayuu soo rogay si marka lacag looga sameeyo wadamo badan waxa uu ka saaray markaasii cunuqabteen in Facebook monetization ay ka shaqeeyaan si kastaba ha noqotee qayb maanta waxaan idin la wadaagi doonaa liraahda stars qaybtan Facebook waa qayb monetization ka waxa liraahda markastaba fiidiyowyada ama muuqaalada ama codka aad soo duubtay in dadka dhageystayaasha ay dhageysta aad lacag ku sameysid waxa liraahda monetization taas micnaheedu marka tusaale waxa ka mid ah YouTube kale YouTube kan hadda aad daawanaysid ee aad programkii kala socod ama YouTube-kayga marka aad daawatid waxaad arkaysaa xayeysiin ba ku soo koreyso xayeysiintaasi ama skip baad dhahaysaa ama waad deynaysaa aadba sidaad rabtid laakiin xayeysiintaas dadka soo saartay lacag yar lacag ayay bixiyaan oo liraahda ad oo xayeysiin ah xayeysiintaas lacagta ka go'do dadka marka daawado ayay ka go'eysaa xayeysiinta shirkadaha xayeysiinta ayay lacagta ka go'eysaa isla markaana waxaa helaya qofka YouTube-ka iska leh ama programyada soo diyaariyay ayaa helaya laakin shirkadaha marka xayeysiinta ku saaranay ama xayeysiinta ku soo saaranayaan ma soo saaran karaan ilaa shuruudaha aad buuxiso shuruudahaasna waxa weeyaan inaad dad badan heshid dad ku daawado inaad heshid saacado badan in lagu daawado waa shuruud badan ayaa imaanaya marka shuruudaha marka aad buuxisid dadkaasi ku daawanay had adigu waxa laga yaabaa inaad YouTube ka daawanaysid adigu wax lacag laga ma rabo free baad ku daawanaysaa lacag bixina laguma dhahay laakin wixii aan soo dhigo dhan free baad ku daawanaysaa maadaama adiga aad daawatay iyo sidoo kale boqolaal kale ay daawadeen waxaan la fiirinayaa muuqaalkan soo dhigay inuu yahay muuqaal waxtar leh dadka wax u taro isla markaana dadka ay daawadaan dadka markay daawadaan marka shirkada ayaa dadkaasi macaamilka dhex raadiya tusaale ahaan adigoo kale iyo dad kale bay rabaan in xayeysiintooda ay arkaan
sidaas ayaa shirkadaha xayeysiinta marka lacag looga jaraa lacagta ay bixiyaan ads lacagtaas ayaa wax laga siiyaa qaybta monetization-ka ah sidaa darteed adiga lacag kama go'eysa hadii aad daawatid hadii aad like saartid hadii aad share garaysid anugu faa'iido unbaa iigu jirto laakiin ana shirkadahaasan lacag ku leeyahay ee xayeysiinta soo saaranaya marka taas waa inaad ogaataan waxaana la yidhaahdaa nidaamkaasi monetization haddaba nidaamka monetization-ka meesha aan maanta qaybta maanta idinla wadaagay waxaa weyn dad badan ayaa ka faa'iideysan kara sababtoo waxaan arkay wadamo badan in laga ogol yahay sidaas ayaan rabaa inaan idinkula wadaago haddii aad ka faa'iideysan kartaan markaa facebook aad doonaysa inaad lacag ka samaysid qaybta monetization-ka wadamadaasi aan idinla wadaagi doono waddan ka mid ah waa in facebookaada ama facebook bagekaada aad ka register garaysid ama aad ka diiwaan gelisid maxay tahay markaa qaybta ugu horeysa ama waxaan rabay inaan idinla wadaago waxaa la yidhaahdaa facebook stars facebook stars waxay ka mid tahay monetization tusaale maxaad samayn kartaa facebooka markaad soo gashid sida halkaas kaaga muuqato waxaad qoreysaa www.facebook.com/business/help ayaad soo qoreysaa inta markaad soo qortid halkan ayuu ku keenaa bagekan aad arkaysa ayaad imaaneysaa bagekan marka qaybta businesska laga haga facebook waa facebookana sidaad ogtiin hadda mag ninkii iska lahaa facebooka systemka facebooka qaabka hore uu ka bedelay maadaama facebooka u fadeexo badan la kulmay islamarkaana eedeema lagu soo rogay waxa uu u bedelay shirkada facebook inay noqoto qeyb yar oo ka mid ah shirkada la yidhaahda meta wuxuu hoos keenay shirkadihii facebooka hoos imaan jiray ayuu hoos keenay facebookana laan ka mid ayuu ka dhigay sidaa darteed facebooka agoodii badneed oo hore way ka yaraaneysaa laakiin markasta shaqadii sidii ayay ahaaneysaa dhinac businesskan sidii ayuu u soconaya haddaba facebook businesska markaad soo gashid maanta anaga waxaa naga qusay sidaan markaad timaadid waxaa naga qusay kale oon aadina waxa la yidhaahdo monetization your contact ama monetization-ka ayaan aadina monetization-ka markaad kaleksiist oo aad kortagto hore ayaan cashara oga duubsan idin sheegay 2020-kii waxaad tegaysaa qaybtan ayaa quseeya monetization-ka monetization-ka wuxuu hoos imaanaa on facebook marka la yidhaahdo instream ads oo ah aadka lacagaha ugu badan facebooka lagu bixiyo wadamo yarna laga ogol yahay branded contact ad qaybtan qaybta shirkadaha isticmaalaan waa laakiin wadamo badan ayaa iyagana laga xayira wadamo yar ayaa laga ogol yahay inaad monetization ku samayso nidaamkiisa sidoo kale fund subscription waxa la dhahaa ayaa jiro fund subscription hore ogmaan hadlin laakiin isagana wadamo yaroo kooban ayaa laga ogol yahay laakiin maanta waxaan ka hadlaynaa stars sidoo kale qaybtan la yidhaahdo bay online events mar kale ayaan ka hadli doonaa iyada naftirkeeda lacagaa lagu sameeya laakiin 1, 2, 3, 4, 5 qaybood ayaa lacag lagu sameeyaa facebook monetization waxaan hore uga soo hadlay labada instream ads iyo sidoo kale brown contact waa kasoo hadlay funds kamaan hadlin laakiin waxaan u arkay wax badan inaan laga sameyn karin shuruudaheedana ay adag yihiin lacagaha laga sameynayan aad ay u yarayin laakiin taasoo kale waxaan ku doortay waxaa weeyaan wadamo badan ayaa laga ogol yahay marka markaad soo gashid si aan u ogaano wadamada laga ogol yahay waxaad leedahay stars ayaan leenaa kilig kadib hoos ayaan u soconayaa stars aad arkaysaan waxaa lagu leeyahay waxaa laga ogolyahay wadamadaasi marka haddii laga ogolyahay aad ka mid tahay ama aad ka register garaysid waxaa la dhahaa aad ka register garaysid bagekaada waxaad helaysaa marka nidaamka ayaad samaynaysaa waxaan rabaa marka inaan idinla wadaago stars markaan ku noqdo markaan stars ku noqdo stars marka maxay qabanaysaa stars laba nuuc ayaa lacag looga samayn karaa ama dadka soomaaliyeed ama dhalinyarada soomaaliyeed baan ilaahda ku fircoon in nidaamkan onlineka ama facebook ama social media ay lacag ka sameeyaan laba nuuc ayaa lacag looga sameeyaa laba qaab qaabka koowaad waxaa la yidhaahdaa gaming streamka waxaa weeyaan waan kula wadaagi doonaa qaabka labaadoo lacagta looga sameeyana waxaa la yidhaahdaa live stream taasoo micnaheeda tahay qaybtan stars keliya waxa lacag looga sameeya waxaa waa inaad live soo gashid haddii aad life soo gelin lacag kama sameyn karto inaad life soo gashid oo aad ka hadasho life stream aad soo gashid si joogta aad usoo gashid video kasta oo life stream aad soo gelisana aad lacag ku sameysid dadka daawada ama fuuskaada aad ku sameysid iyo inaad gaming ku sameysid oo qaybta gaminka gamka aad ku fiicanto gamka sida loo ciyaaro waan kutusi doona qaybta gaming aad samaysatid marka waa inaad samaysatid bage caadi ah bagekaada u yahay life stream bage aad soo geliso ama inuu yahay gaming inaad soo geliso marka waxaan ku hormarayaa gaming sababtoo gaming waxaan ugu hormarayaa wuu ka fudud yahay wuuna ka sahlan yahay sababto qofka markuu gamingkaas dhexgalo xataa uma baahna inuu codsaaro
جيم كاس العيار ان باتجيسا جيم كاس لايف ستريم جلينيسا اصلا لايف كدغيسا سو دتك اسغي داونا يعني انت اد هاد للهيد بروجرام اد كهاد للهيد اي دد بدن اي كوسو جلي لهاين بروجرام كاد هادي لغا هيل وايو لو دتك عجيبين وايو لغا سي غود باي وي جران دد بدن بروجرام بدن وحيالا اي كهلان اد لو خيسه لكن لبدا قضب مد كات قادنيس ادغي كوتالا لكن هدا وحن كو هرمرايا جيمين ستريم سيده لو سمي اما لوغا فايديست مد جيمينكا een marka horta waxaan raadinaynaa wadamada een laga ogol yahay inaad ogaataan inaad joogtid ama iska register gareysid Afrika waxaa laga ogol yahay Egypt, Kenya, Madagascar, Morocco, Nigeria, Sudan wadamadaas wadan kamid hadii aad ka register gareysid page kaada ee Afrika ah page kaada wuxuu sameeynaa task lacag ku sameeynaa monetization ah ha ku yiraa taku badnaato shaqada adiga hadba saad u dadaashay adey ku xirantaa wadamada Aasiya badana Facebook Asia aad buu la shaqeeyaa wadamo badan ayaa maxay hada laga soo gali karaa sida darkaysan wadamadan oo dhan waa Asia sidoo kale Australia hadii aad joogto ka sameyn kartaa wadamada Europe hadii aad degan tahay waxaad ka sameyn kartaa wadamo badan oo wadamada Europe kamida sida aad u jeedid anuu waxaan deganahay Norway wadamada Europe dhan waxaad ka sameyn kartaa sidoo kale aan mareekanka aan waad ka sameyn kartaa ama qaarada Ameerika dhan Canada ay soo galeyso waad ka sameyn kartaa marka hadii marka aad ogtahay page kaada inaad ka register gareysid ama aad degan tahay Egypt, Kenya, Madagascar, Morocco, Nigeria, Sudan ama aad degan tahay wadamada kale ee Aasiya ee halka hoose aan ku tilmaanay iyo sidoo kale wadamada Yurub ama wadamada kale qaarad meel kasto aad caalamka aad ka joogto Soomaaliya meel kasto aad degan tahay marka ugu starsan kala cawad ka sameyn kartaa wadamadaas marka aad ogaatid ee page kan asoo gashay aad hubisid Facebook page kaada inuu ka register gareysan wadamadan wadan kamid ah talaabada ugu horeysa ee aad qaadayso waxa maxay talaabada ugu horeysa waxaad doonaysaa inaad gaming sameysid aan iraahdo en gaming marka idan la wadaago sidaan oo kale hada ninkan gaming kaas ayuu maxay ahay uu ciyaaraa game ka intuu ciyaarayo dadka daawada oo dhan lacag ay ku sameeynaaya so game kan marka duu qofka waqti haayo maayn kasto uu soo gali karaa game life marka life kan adiga soo gashid muhiim aha waxaad sameyn kartaa waa duubi kartaa marka duubtid adoo life ku jira duubaysa waad ku soo celin kartaa mid kala duubaysa waad soo dhigi kartaa ama life aad gali kartaa hadba sida adiga aad doonayso laakiin games marka la dhahay ama lagu sameeyna stars game stream marka lagu sameeyna waa sida probably the ramp There's a ramp. Oh yeah, that's right. You can drive stuff up that red ramp. You can even drive tanks and stuff up there. Holy shit. Job well done, man. Can we take a fiver? That might be for me for the ani game kisku ma fiicnin dadka game ka ciyaara ma ihi waligaa game ciyaarin mana ka helo laakiin waxa laga yaabaa adiga inaad tahay qof game ciyaara oo ka helo ama game ka jecel haddaba hadii aad jeceshahay game ka ama aad ciyaartid waxaad ogaataa Facebook page qayb page Facebook hadii aad sameysid isla markaana game stream ka aad ka dhigtid lacag aad ku sameyn kartaa adigoo isticmaalaya nidaam kale raahdo stars een maxaa sameynayaa marka hadii gaming ka ku fiicanahay waan ogahay dhalinyarada inta badan game ka ay jecel yihiin een iyagoo ay dan ugu jirinba ama waxba ka barneyna ay markaasi ay ka faa'iideen ay galan laakin hadii aad lacag ku sameyn karto ka faa'iideysan kartaa okay maxaa dhana marka stars marka ku soo dhufanay halkaan ayaa iimaan halka markuu na keeno een waxaan leenahay shuruudaha naga raba hoos ayaan u dageyna si aan u ogaano shuruudaha laga raba yar shuruudihiisa ma adko runtii hadii aad buuxisid marka halka uu ka gudubno adigoo weli meeshi joogto ama wadamada joogta ayaad hoos u dageysa si aan u aragno shuruudaha laga raba hoos ayaad u dageysa hoos marka hoos u dagta halkaan marka timaadid stop waad sugeysa waxa laga raba steepyada inaad qaadid ama tilaabooyinka inaad qaadid waxaan ugu muhiimsan markaad stream galeysid qaybtan waa qaybta streamerkaad galeysid waa en gaming markaad galeysan qaybta gaming aad galeysa laakiin marka ugu horeyso in aad lagu soo ogolaado horta waa inaad page soo sameysid ama hadii aad doonis game stream inaad sameysid oo kale waxaad leedahay sida baan ku soo gali karaa join level app waxaad dhahay aad click siinaysaa kadib halkaas ayuu ku furayaa markuu ku furo shuruudaha laga rabaa lagu tusaayaa marka hadii aad doonaysid inaad sameysid waxaa lagu dhahay sad arkays how to join level app sad ugu soo biirtid create waxaad abuureysa a gaming video creator page ayaa sameynaysa gaming video creator page ina sameysa ma aadko facebook markaad tagtid ama halkaan markaad click siisid wuxuu ku geeynaa sidaad u sameyn lahayd page kaad sameynaysa
page-ka markaad samaysid hadii kale waxaa lagu dhahay oo hadii kale convert an existing page ama page hore aad u haysatay ee jiray ayaad convert dhihi kartaa isla markaana aad ku shaqeyn kartaa oo aad ku bilaabi kartaa streaming markaa rabtid ama streaming game-ka markaa rabtid. Waxaad markaa samaynaysaa shuruudda labaad lagaa rabaa markaa maxay tahay, markaad page-ka samaysid ama hadii page aad leedahay page-kaada aad convert dhahdid maxaa lagaa rabaa, halkan aad kliksanaysaa hadii convert aad dhahayso grow that page to 100 followers. Marka 100 followers ama 100 followers inuu page-kaada gaaro ayaa lagaa rabaa. Page-kaada hadii aad haysatid convert ayaad leedahay, kadib page ayaad ka dhigaysaa. Markaad page-ka dhigtid streaming ama live page ayaad gelinaysaa, aad kasoo gelisaa. Markasta oo aad live soo gelisana waxaad kasoo gelisaa qaybta la yiraahdo Create Studio ayaad kasoo gelisaa. Waan kula wadaagi doonaa taas ama casharada hore ayaad kula wadaagiba. Waxaa ku bilaabanaa stream game inaad samaysid, sida inaad markaasi stream game ku bilowdid. Markaad stream game bilaabayso ama shuruudaha aad buuxinayso lagu ogolaanayo waxaa lagaa rabaa page-kaada inuu samaysan yahay. Marka aad bilaabaysid marka live stream inaad soo gashid, page-kaada waxaa lagaa rabaa ugu yaraan waxaa lagaa rabaa page on at last 2 days in 1 consecutive 14 days. Marka active lagaaga dhigaa, intaan active lagaaga dhigin ka hor ama qaybtan lacag samaynta aanan lagu ogolaanin, waa inaad buuxiso shuruud ugu horeyso 100 followers inaad leedahay. Shuruudda labaad, page-kaada si live ah waa inaad uga soo gashaa labadii maalinba hal mar ilaa 14 maalmood. Waa markay ugu yar tahay labadii maalin hal mar. Haddii kale maalin kasta inaad soo gashid oo aad joogtaysid ama in aad soo gashid daily ama labadii maalinba hal mar inaad soo gashid 14 casho. Markaa kadib ayaa lagu ogolaanaa oo la arkaa inaad active tahay ee aad shaqeynaysid oo lagu ogolaan karaa inaad live streamkaada lacag ku samaysid. Sidoo kale shuruudda afraada lagu ogolyahay waxaa weyn live stream game markaad samaynays from your gaming video code creator page for at last 2 hours in the same consecutive days. Inaad soo geliso ugu yaraan 4 saacadood inay gaaraan, 14 kaasi waxaad soo gelinaysay ugu yaraan 4 saacadood inay gaaraan. Labadan saddexdan shuruud haddii aad buuxisid, oo ah shuruudda ugu horeysa lagaa rabo 100 followers inaad leedahay, shuruudda labaad lagaa rabo labadii maalin ugu dambeysay ugu yaraan inaad soo gashid inaad video samaysid ama aad soo gelis ama video aad live aad soo gashid ilaa 14 maalmood. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa ugu yaraan 4 saacadood oo isku xigo 4 saacadood oo same consecutive days 14 maalmood inaad soo gelin karto. Macnaha waxaa lagu dhahay labadii maalin waa inaad soo gashaa, inaad soo geli kartaa hal mar. Sidoo kale saacadaha aad samaysay inaysan ka yaraanin 4 saacadood. Waxaa laga yaabaa dadka inay khadir ay soo galaan ka baxeen 3 daqiiqo 4 daqiiqo ay soo galaan, lakin isugu geyn waxaa lagaa rabaa 4 saacadood inaad isku xiriiris inaad soo gelisid ayaa lagaa rabaa. Shuruudaha markaad buuxisid markaa waxaa lagaa rabaa in aad markaa tiraahdid halkaanaad ka geli kartaa shuruudahaasi aad u ogaan kartid ama u buuxin kartid. Waxaa jira sidoo kale inaad markaasi buuxisid oo aad ku xirtid bank account-ka wadanka aad ka leedahay. Haddii bank account ama billing account aad ku xiri karin, ha bilaabin iska dhaaf. Waxaa lagaa rabaa qaybta billing account-ka markaad tagtid inaad biilka aad ku xiri kartid lacagta aad si markaasi ay kugu bilaabato lacagta ama aad usoo geli kartid. Waa in la arkaa active-ku kamid yahay, shuruudaha lagaa rabay kamid yihiin, laakiin waa inaad ku xirtaa bank account-kaada. Sidoo kale marka live-kaas iyo holaas aad buuxisid waxaa ku bilaabanaysa markaa maalin kasta waxa aad samaysay ama video kasta oo aad soo gelisay, xitaa kuwii hore kuugu jiray oo inta aada shuruudaha buuxin ka hor kuugu jira, hadday kuugu jiraan oo live-ka ahaa stream live-ka lagaa rabaa, ma aha videoy meela aad kasoo qaado soo gelisa, laakiin waa inaad stream, waa inaad live adiga soo gashid ayaa lagaa rabaa. Haddii aad rabin inaad samayso gaming-ka oo kale ama gaming inaad samaysid oo aad rabto adiga kale inaad live soo gashid, ma dhibadna. Markaa waxaan tegaynaa, waxaan leenahay halkan markaad imaatid wadamadii waa iska hubinay, wadamada uma baahnay, waxaan leenahay markaa ka soco gadaal u laabo. Okay, shuruudaha markaa lagaa rabo halkan waada buuxisay, halkaa waad buuxisay streamka oo kale markaa tagtid waxaa lagaa rabaa tusaalan waxaad leedahay stream, kadib waxaa leedahay go live ama go live aad dhihi kartaa. Markastana waxaa lagaa rabaa page-kaada ama video-gaada inuu noqdo HD, inuu noqdo video pixel waxa la dhahay inaad isticmaashid. Markaad gelisid Facebook live, markaad gelisid inaad isku hubisid inuu HD yahay muuqaalkaada. Tusaale ahaan telefoonka oo kale haddii aad ka gelisid telefoonka waa inaad balac u qabataa oo aad telefoonka istaag dhir ka dhigin. Telefoonka waxaa jira maxay ahday standard camera lagu xiri karo, standard cameras ku xirisa istaaga ka dhigaysa. Haddii computer aad ka gelisana computer ka hor fiirsanaysa, kadib asaa noqonaya marka computerka asaga automatic noqonaya. Marka shuruudahan oo kale HD oo kale wixii shuruudo lagaa rabo halkan waad ka eegi kartaa. Haddii aad gelinaysid wixii lamid ah
in sidoo kale waxa jiro set up marka sameeyay sidoo kale maxaa laga rabaa shuruudo maxaa ku jiro hadii la calo ad video ga adoobtay ama live ka adoobtay aad marka la inaad ku celis OBS aad isticmaali kartaa waxa jiro dhalinyaro badan OBS ka oo Soomaali oo ku sharaxay sida OBS ka loo soo dego waa hadii aad isticmaalaysid waxa la raahdo laptop ama computer aad isticmaalaysid OBS ka sina la soo degtad ayaan kuula talin lahaa in waana sameyn kartaa okay shuruudo ma badna marka waxyaalaha laga rabo in shuruudo had buuxisid baa muhiim page-na aad sameysatid sida aad ku sameyn kartid page-ka halkaan hadii aad raacdid iyo sida aad convert ku sameyn kartid labadaba halkaas ay ku jiraan page ama aad sameyn kartid shuruudaha laga rabo si aad u buuxisid waxaan dhamaa shuruudaha laga rabo step by step sida mari kartid okay marka sidee baan ku ogaan karaa in la ii ogolaaday ama page-kayga la ii ogolaaday page-kaada in lagu ogolaado waxaad ku ogaan kartaa waxaan leenahay monetization kadib stars aan leenahay kadib hoos u degeyna hoos u tegeysa halkan halkaasad click siinaysaa marka click markaas siisid hadda aniga computer-ka kaga jiraa laakiin waxa laga yaa marka telefoonka kaga jirtaa inay ka duunaato kadib waxa leedahay hoos u degeysa page-ka adiga aad leedahay aad eegaysa page-ka markaas buuxiyo shuruudaha page-ka buuxiyo halka active ay kugu soo noqonaysaa hadii marka aad buuxisid oo shuruud halka active lagaaga soo dhig click markaas siisid wuxuu ku leeyahay meeshi wuxuu ku geynayaa join ahead ama join up level ahead ku geynaa ama level up join ku geynaa markuu ku geeyo hore ayaad ka bilaabanaysaa page kaada laakiin marka hore page kaada markaad soo sameysid live stream ka sii bilow followers-na raadi follows live stream markaad bilowdid kadib halkaana active kuu noqonayso markastana halkaan aad kala soconaysaa halkaan si aad ugala socotid maxaad leedahay marka hadii aan ku noqdo waxaad tegaysaa halkaan ayaad tegaysaa kadib stars ayaad soo leedahay stars markaad soo dhahdid hoose ayaad u soconaysaa halka ayaad tegaysaa sore click ayaa leedahay click markaas siisid hoos ayaad u socod meesha ku geed arkaysaa halkaan ku keenaya hoos ayaad u dadagaysaa hoos markaad u dadagaysaa waxa ku soo baxay dhamaan hadii aad haysi ama aad leedahay page kala duwan hadii aad haysi page kasta halkaas markuu ku soo baxay waad arkaysaa halkaas uu kaga soo baxay active ku noqonaa marka active markuu ku noqdo I am interesting active aad dhahaysaa kadib automatic wuxuu ku geynayaa level up-ki inaad bilowdid marka streaming live kaadi inaad ogaatid kuwa hore aad u sameysay iyo kuwa hadda aad sameynaysaba inaad lacag ku sameyn kartid laakiin shuruudaha waxaa ka mid ah in marka active aan uu ku noqdo halkan waxaa lagu leeyahay ogolow terms and conditionka terms and conditionka markaad buuxisid kadib wuxuu ku geynaa inaad bill up sameysid oo aad buuxisid waxa la dhaho account-kaada inaad buuxisid sababtoo bill up marka ku leeyahay waxa weeyaan marka ugu horeysaad bilaabaysid lacag yar kaa goosanaya waxaan umaleynaa inay tahay $10 anigu runtii maana sameynin waqtina uma hayo inaan sameeyo waxyaalaha gaming-ka ama live streaming-ka badanaa ma soo gala aniga howlihii kale ka badan laakiin wax kali waxaan rabaa inaad ka faa'iidaysan kartaan oo ah haddii aad sameysaan laga faa'iidaysan karo waayo fursadaha markaan arka waa idinla soo wadaaga laakiin qasab maha inaan ani sameeyo waayo ani 100 qof ma ihi waxyaala badan oo aan sameyn karna jiro oo aan ogahay haddii aan waqti u helo inaan sameyn karo laakiin waqtiga kale iyo meelaha kale iga baxay aan u sameyn karo laakiin adi haddii waqti aad haysid waad ka faa'iidaysan kartaa markastoo marka aad su-aalo ka qabtid halkan ama ay kaaga yimaadaan waxaad samaysay inaad garan weysid beejkii ayaad ku noqonaysaa beejkan wuxuu kaa caawinayaa shuruud kasta way ku jirtaa tusaalan waxaad raacaysaa ruliska monetizationka uu leeyahay ruliskan aad akhrinaysaa shuruud kasta ruliskan ay ku sii caddahay haddii marka aad kuwan kale samaynaysana sidoo kale waad eegi kartaa sababto dadkiina englishka ku hadlo waa very simple in aad fahantid waxaan laakiin those dadkiina aan ku hadlin englishka ayaa u baahan in loo sharaxa laakiin those who speak english uma baahnadiin in aan wax badan idin sharaxo markaad bejka soo gashaan qayb kasta oo business oo facebook aad ka samayn karto business aad ka samayn karto facebook waad baari kartaa kuwan xataa haddii englishka aad fahmaysid shuruudaha lagaa rabo waad ogaan kartaa tusaale ahaan kano kale haddii aad doonaysa inaad samaysid oo wadamada laga ogolay aad joogto instream aadka click ayaad siinaysaa kadib waxaad tegaysaa shuruudaha lagaa rabo ama wadamada la ogolyaho kale ayaad eegaysaa sidoo kale waxaa jiro qaybtii hore aan u sharaxay oo ahayd aan ku laabto monetizationka ahayd qaybtan monetizationka markaad imaatid si aad u ogaatid shuruudaha laga rabo wax kasta oo aad sameynay shuruudaha lagaa rabo si aad u ogaatid halkaas ayaa tegeysaa instream aad ayaa leedahay kadib okay markaad halkaan timaadid si aad u ogaatid mid kasta shuruudaha lagaa rabo waxaad leedahay monetization tools application oo kale click markaas siisid halkaa hoose ayuu ku geynayaa hoos u deg markuu halkaa ku keena marka shuruudaha lagaa rabo shuruud kasta halkaasay ku jirtaa waxaad leedahay waxaan rabaa hadda shuruud star ayaa ku jirto waxaan rabaa maxay ahda shuruudaha laga rabo oo dhan tusaale ahaan
shuruudaha laga rabo oo dhan mid kasta halkaan ayay ku cadahay in click ayaad siinaysaa hadii ay jiraan criteria-ka ama shuruudaha laga rabo kan oo kale qofka waxa la inuu buuxiyo laga rabo tusaale ahaan halkaas kuugu cadahay daqiiqadaha laga rabo engagement-iga laga rabo eligible minutes laga rabo wax kasto laga rabo halkaas ku cad u baahan inaad cid weydiisid u baahan inaad raadisid mid kasto waxaad ogaanaysaa ama aan idahde waxaad ogaanaysaa mid kasto iyo shuruudaha laga rabo ama muhiimka ah inaad ogaatid soo marka sidaas samee insha Allah halkaan aad kaga faa'iideysan kartaan waxaan rajaynayaa fadlan hadii aad fahmi markale muqaalka ku cisho si aad markale u fahantid ama daawo markale si aad u fahantid maanta waxaan ka hadlay Facebook monetization ka qayb la yiraahdo stars sida lacag looga sameeyo iyo inaad page sameysatid waxaan iri laba qab ayaa looga sameyn kara qab live stream ah oo markasta inaad adiga live soo gashida sida dad badan oo Soomaali ay sameeyaanba live intay soo galaan waxaan dan ugu jirin dadka ay ka hadlaan siyaasad ay falanqeeyaan iyo xilamida hadii live kaas aad soo gashid marka oo maalin kasta aad ogtahay inaad live ka ku fiican tahay qaybtan Facebook stars lacageed ka sameyn kartaa wadanka aad joogtana maanta waan ka hadlay wadamada aad ka heli kartid qaybta marka la daawo video marka la dib u daawo sidoo kale hadii aad game ka jeceshahay oo gaming aad ku fiican tahay oo live stream game aad soo gelin kartaa qaybtan stars lacageed ka sameyn kartaa marka labada qayb ayaa lacag looga sameeyaa stars sidoo kale wadamo badan ayaa laga ogol yahay oo hadda sharci ahaan ku jira markay noqoto wadamada Afrika waxa kamid ah Kenya waxa kamid ah Morocco waxa kamid ah Nigeria waxa kamid ah Sudan waxa kamid ah Egypt wadamadaas hadii aad joogto ama wadamada kale Europe laga ogol yahay aad joogtid waxaan dhahay lacag waad ka sameyn kartaa programkan stars la yiraahdo monetization ka ah hadaba waxa soo dhaafay si aad u ogaato dariiqad mar leh shuruudaha laga rabo fadlan mar kale soo daawo muqaalkan oo hubi hadii su'aal aad qabtana qaybta hoose ee commenting igu rag laakiin aniga lacag kama sameeyo ma aan sameeyna sababtoo waqti uma helo markay noqoto qaybahan monetization ka ah shuruudahooda inta badan way adag yihiin mid kale waxay u baahan yihiin qof waqti haayo ayaa ka faa'iideysan kara marka waxaan rajaynayaa ugu yaraan inaad wax ka baratay muqaalkan maanta hadii aad cusub tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay channel-kayga markii ugu horeysay soo dhawow subscribe dhe si aad u hesho muqaalada aan soo dhigo sidoo kale aniga dan ayaa igu jirtay inaad subscribe tiraa hadii sababta shuruudihii la iga rabay ee monetization ka ayaan buuxinayaa waxaad ogaataa hadii aniga aad muqaal aad ii daawato lacag uu sameeyo lacagta adiga lagama jarin laakiin adiga waqtiga aad daawato ayaad ii gelisaa waan ku mahadsan tahay laakiin waxaad ogaataa hadii aad dad badan ay daawadaan YouTube kan ama dad badan ay u daawada ama subscribe badan uu helo ama likes badan uu helo shirkadaha xayeysiinta soo dhaxdhigta ayaa ana lacag la iga jaraaya sida darteed waxaan rajaynayaa inaad anina wax ii ogolaato adigana aad wax iga baratid miyaysan ahayn wax wanaagsan aan kala faa'iideysano mar kastaba nolosha waxa weeyaan win win inaan anigana faa'iido adigana aad faa'iidid cilmiga ayaana wax kasta ka muhiimsan sida darteed waxaan rajaynayaa muqaalkan marka aad daawatid inaad subscribe tiraahdid hadii aad cusub tahay hadii aad hore ugu jirtay ama aad hore subscribe u ahaydna sidoo kale inaad like tiraahdid si aan u ogaado inay jiraan dad badan oo aniga wax ila jecel maadaama aniga wax badan idin la jecelahay idinkana inaad wax ila jeceshin si aan u ogaado waa inaad like saartaan oo aad si share gareysaan sidoo kale dadka kale ee aan ogeyn si u gaara aad iyagana markaas ugu deeqdan oo aad ku share gareysaan Facebook iyo meelaha kale sababtoo ah fursadaha cusub ama fursadaha nagu soo biirwa muhiim inaan si gudbino aan kala faa'iideysano dadkeenan aan uga faa'iideyno sida aniga baan idin kaga faa'iidey inaan idinkana uga faa'iideysan tani intaan ku kulmi doono muqaal kale oo kan xigana waxaan idin kaga tagayaa waxaan kaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.